maalintii uu tan waxay wareysatay TV leedahay Carabiga su'aal bay saddex jeer u soo celiyay su'aashaasi waxa ahayd Soomaaliland waxa la leeyahay in badan baa diidan goorsitaag oo xalar doonaysay maxaad kale markaan kuulaa 199 maars ku raacsanow dadka waxa dhisteena haddana uu soo wareegay mar labaad uu soo celiyay mar saxaad kale waxa uu horaan ugu sheegay hadaan aad u doonayay halkaan waxa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Soomaaliland ah oo ama daa ama siyaasi ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلبنا كم دعوة ديال مركز تو الدنيا نقلش عطان وقلبنا نمو أحد بيشة سبتمبر نوال بيلا عطان سنة اللي بدو كوني أفري لاتنكا قلبا برام مشكي نكو مغالي دون تان نوحا كاميدا حالة ده ما ملك بوت لان قاره هن مقارد بوساسو ومركاسي لغا عبسق وإن دقال التوسو وكا قرحو كدي مركي سعادي جيو قدن بيه للرساسي قاري أولي هاي أغاسمها عيدة مدى بي اسف تا حالة دو ميال حنا يي قاري كدي مركي للرساسي مركاسي قاري قاس ولا تلامي in ay gudahaanba noqon karayso markaasi isku day dil oo la doonayo in lagu dilo ama lagu kharajiyo agaasimaha ama taliyaha markaasi ugu sareeya ee ciidamada CBSF ta xilli looga in bariyaha markaasi ay taagnayd xiisad u dhaxeysa ciidamada BSF ta iyo maamulka Puntland maamulka Puntland oo sheegay in laba dowladood markaasi ka wada arrimin doonin marka magaalada Boosaaso iyo gudaha maamulkaasi Puntlandba xaalad halis ah ayaa marka laga cabsii qaba in ay ka dhalato gudaha magaalada Boosaaso iyadoo dhinaca kale maamulka Puntland oo hub tiro badan markaas uga soo galay dhanka wadanka Itoobiya ayaa haatan waxa la arkayaa in dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen gudahaan ciidanka maamulka Puntland ay muujinayaan inay rabaan in laga takhaluso ciidankaasi marka BSF ta oo loo arkay markaasi inay xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo tuubaraacayso iyo madaxweynaha Soomaaliland oo sheegay inay jiraan dad reer Soomaaliland ah oo ka cabsii qaba markaasi inay dowladda Soomaaliya soo kala caalamka ay la wadaagayaan in dadka reer Soomaaliland aynan isku raacsanayn goonisutaaga iyo waliba inay markaas Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan waxayna biixi ayaa waxa uu sheegay in su'aal markaasi in badan uu weydiiyey marka telefishinka Carabiga uu kala soo dhaxbaxay inay jiraan dad siyaasiyiin mas'uuliyiin iyo sidoo kale dad magac kule gudaha Soomaaliland iyo shacabba inay jiraan dad la wadaagaya markaasi dowladaha marka dunida iyo carabtaba iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyaba inay jirin markaasi go'aan la isku raacsan yahay oo gudahaanba xilligan lagu mideynsay markaasi in dadka reer Soomaaliland ay goonisutaag guud markaa ka dhabeeyaan hadaba dadkaasi waa ayo ayan eegi doona oo madaxweynaha biixi sheegay inuu ka shakisan yahay markaasi arrinkaasi uu ka shakisan yahay xogo iyo wali waxa kala duwan ayaa saacadii ugu dambeeyay la saddex mar iyo waxaan eegi doonaa gudahaan dadka la tuumayo ama dhinacooda loo moosayo markaasi arrinka inay iyagu ay ku lug leeyihiin iyo wararkanaga soo gaaray dhanka wadanka Itoobiya dagaal ba'an ay iyaha markaasi oo meelo badan oo ka mid ah wadankaasi Itoobiya gaar ahaan waqooyiga Itoobiya waxa uu rimay markaas colaad xoogan kadib markii ay soo jawaabay markaas wadanka Eritrea oo ka soo jawaabay eedeyntii kaga timid markaas deegaanka Tigreega oo sheegay in ciidamada wadanka Eritrea ay ka soo talaabeen xuduudka u dhaxeeya labada wadan jawaab kulul ayaa markaas soo bixiyay Eritrea saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay waxa gudahaanba markaasi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay jiraan dad markaasi uu ka cabsi qabo xilligan inay Soomaaliland joogan mas'uuliyiin ay yihiin sidoo kale madax xitaa ay yihiin oo la wadaagaya markaasi caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba inaanay dadka reer Soomaaliland isku raacsanayn goonisutaaga ay 1919kii markaasi ku dhawaaqeen Soomaaliland dhowr iyo 30 sano ayay Soomaaliland markaasi xilligan ay raadinaysaa ictiraaf iyo weliba aqoonsi caalamka ka hesho iyo muddo saddex jeer markaasi uu ku soo celiyay wariye ka tirsan telefishinka Carabiga oo wareysi ka qaaday madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in su'aashaasi ay ahayd in gudahaanba ay jiraan dad markaasi reer Soomaaliland oo aan iyagu ku qanacsanayn goonisutaaga iyo markaasi in gudahaanba dadka reer Soomaaliland 100% ayna isku raacsanayn xilligan in gooni la isku taago waxayna bixiyeen dad badan oo shakisan yahay oo reer Soomaaliland inay xogtaasi bixiyeen oo ay la wadaageen caalamka iyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliyaba inay markaasi dadka reer Soomaaliland xilligan ayna isku raacsanayn 100% in markaasi Soomaaliya laga go'o oo gudahaanba xitaa haddii afti la qaado ay Soomaaliland halkaasi ku fashilmayso oo aanan dadku ayna markaasi rabin inay Soomaaliya ka go'aan ayuu sheegay madaxweyne Biixi in dadkaasi ay jiraan oo gudaha Soomaaliland joogo xogtaasina markaa bixiyay hadaba waxa saacadihii ugu dambeeyay ba dhanka wadani oo iyadoo la sheegay markaasi in mas'uuliyiintiisa iyo gudaha markaasi
xilligan iyo urabaaqaya xisbigaasi wadaniba inay yihiin dad markaa la wadaagaya caalamka in somalilan dadka reer somalilan isku raacsanayn inay soomaaliya inteeda kale markaasi ay ka go-aan. Weliwayna jirin meel rasmi ah oo xisbiga wadani uu ku caddeeyey arrinkaasi iyo guud ahaan eed toosa oo u jeediyay madaxweyne biixi oo carabka ku dhuftay in xisbiga wadani uu isagu la wadaagay arrinka. Haddana dadka ayaa markaa dhankiisa markaa u moosay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegay markaa inayna jirin cid kale oo xilligan looga shakisay in arrinkaasi markaa ay samaysay. Madaxweyne biixi waxa uu sheegay in shakigaasi uu qabo ah in dad reer somalilan ah oo xitaa siduu sheegay madaxweyne biixi mas-uuliyiin ah in laga cabsi qabo inay markaasi ay dhankaa iyo caalamka markaasi la wadaagaan fariintaasi. Haddaba marar badan ayaa markaasi lasoo jeediyey oo wadamada markaasi caalamku ay soo jeediyeen in afti laga qaado dadkaasi, waana halka ay ku dambayn doonto sida dad badan oo xilliga marka arrimaha somalilan wax ka qora ay iyagu sheegayaan. Waa halka ay ku dambayn doonto markaasi arrinka somalilan iyo soomaaliya u dhexeeya. Oo ugu dambeyn waxaa la isas gaari doonaa waqti haddii xaalku uu sidan kusii socdo oo sii dheeraado, waqti markaasi ay somalilan iyo soomaaliya markaasi ay ku heshiiyeen in afti laga qaado dadka somalilan markaasi degan. Haddii guud ahaan markaasi dadka reer somalilan ee somalilan degan ay u codayaan inay soomaaliya inteeda kale ka go-aanna, waa la fasixi. Haddii markaasi ay u codayaan inay markaasi soomaaliya ay la joogaanna, waa markaasi ay la joogi doonaan. Balse xitaa haatan dowladda federaalk ee soomaaliya waxay uga warwareegayso, waxay aaminsan tahay in dadka haatan somalilan degan ee jooga 100% markaasi 90 inay raacsan yihiin in markaasi soomaaliya ayna ku biirin ee ay dhinacooda markaasi ku taagaan oo ay dowlad markaasi madax bannaan noqdaan ay markaa dadkaasi u codeyn doonaan. Taas ayaana keenaysa markaasi in dowladda federaalk ee soomaaliya xitaa ayna ku degdegin in xilligan ay arrinkaasi la qaadato somalilan. Dhinaca kale waxaa xiisad xooggan laga soo sheegayaa magaalada markaasi Boosaaso oo lasoo tabinayo in la weeraray oo markaasi rasaas xooggan lagu furay gaari uu lahaa markaasi agaasimaha ciidamada PSF-ta ee markaasi magaalada Boosaaso iyagu degan. Xilli markaasi maalmahan bay taagnayd xiisad u dhexaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamadaasi PSF-ta. Jeneraal Maxamuud oo la hadlay telefishinka S B C ayaa sheegay in gaariga la rasaasiyey uu ahaa Land Cruiser ama markaasi nooca loo yaqaano Leyl Calaawi xilli uu marayay markaasi magaalada. Xilliga la rasaasiyey gaariga waxaa saarnaa qoyska agaasimaha oo uu sheegay in markaas ay kasoo laabteen safar markaasi xaga bax ahaa. Agaasimaha B S F ma faahfaahin markaasi khasaaraha iyo weliba sida markaasi dhacdu ay u dhacday. Wixii kasoo kordha dhacdadan waxa uu sheegay inuu markaasi la wadaagi doono guud ahaan laamaha markaasi ay khusayso ee ammaanka. dhacdadan ayaa imanaysa xilli ay magaalada Boosaaso ka taagan tahay markaasi xiisad xooggan u dhexaysa hoggaanka ciidanka B S F-ta iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo laga cabsi qabo inay xilligan isku burursanayaan. maamulka Puntland uu taagan yahay inuu ka takhalluso markaasi guud ahaan ciidankaasi B S F-ta. ciidankan B S F-ta waa ciidan iyagu gaar ah oo howlahooda wata, islamarkaana magaalada Boosaaso saldhigooda uu yahay. magaalada Boosaasona markaasi awood badan ku leh gudaheeda, waxaana magaalada Boosaaso iyo markaasi garow ay noqdeenba laba magaalo oo iyagu kala madax bannaan, laba maamulna markaasi ay ka jiraan. Puntland markaasi Puntland oo dhanna waxay kusoo urursatay magaalada Garowe oo keliya oo markaasi amarka Siciid Cabdulaahi Deni waxuu ka shaqeynayaa si 100% ah magaalada Garowe oo keliya ayaa markaa dad badan ay guud ahaanba xilligan u arkaya. maadaama magaalo kale oo weyn aynan ku oolin maamulkaasi Puntland, waxaa labada magaalo ugu waaweyn ay ahaayeen guud ahaanba magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe. waa la wada wadaagaa oo waxaa la wadaagaa markaasi maamulka Galmudug, waxaana saddexdaas magaalo ay yihiin saddexda magaalo xilliga markaasi ugu waaweyn maamulkaasi Puntland. wixii kasoo kordha arrimahan iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan xiisadda iyo xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso oo la tilmaamay in aada looga cabsi qabo inay dagaal toosa isku bedesho oo u dhexaysa markaasi B S F iyo ciidamada maamulka Puntland ayaa la tilmaamay markaasi in xaaladdu ay gaari karayso, iyadoo looga in hub tiro badan markaasi ay xilligan soo iibsadeen maamulkaasi Puntland oo guud ahaanba magaalada Garowe xilligan la keenay, taasoo laga cabsi qabo in loo adeegsado dagaal lala galo ciidamadaasi marka B S F-ta. kale hawada nagala socoto ugu tan iyo kulanti dambe. nabadgelyo.